Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha oo meel kastood joogtaan kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faallo gaar ah aan ku eegayno heesaha Hargeysa iyo hinaasaha Farmaajo. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo hogaaminaya wakhtigeedu dhammaaday xilligana doorashooyinka ku guda jirta, iyo xukuumadda Somalilan iyadana uu u hadhsan yahay halka sano intii ay jireen maxay kala muteen. Hargeysa heesaha ka socda ee horumarka ku tallaabsaday, hinaasaha Farmaajo iyo xukuumaddiisu wax ma ka bedeleen? Dowladda Farmaajo sidee bay ula dhaqantay intii ay joogtay, iyo Hargeysa sidee bay yeeshay laftigeedu intii iyaduna howlahani socdeen? Waxaan la wada soconnaa in siyaasadda Hargeysa iyo siyaasadda Muqdisho aad u kala fogaadeen intii madaxweyne Farmaajo uu talada dalka hayay, isagoo madaxweyne Farmaajo isku dayay dhammaan inuu qabsado deegaanada Soomaalida intii uu calanka buluugga ay ka lulan jiray muddadii 1991 wixii ka horreysay, laakiin taasi umay suuro gelin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Somalilan ku soo qaaday dagaal aanu inna u yaraysan, isagoo isku dayay wax kastoo uu samayn karo oo cunaqabateyn dhaqaale ay ugu horreyso inuu sameeyo, waayo ta keliya uu samayn karayay waa taas. waayo xilligan Somalilan ciidankeedu uu dhisan yahay, amnigeedu uu dhisan yahay, mana soo gaari karaan ciidan ahaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay inuu caalamka cunaqabateyn kaga soo rogo, maadaama uu saxeexa Somalilan aan wadamo badani aanay aqbalin. laakiin Somalilan laftigeedu intii tamarteeda iyo taagteeda waa isku dayday, waxaana dagaalka ugu weynaa dagaalkii Berbera lagu soo rogay iyo cunaqabateyntii dekedda Berbera. taasina Farmaajo umay shaqaynin. madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay in dhammaan hay'adihii caalamka ee Somalilan iyo Soomaaliya ee Nairobi joogay uu yidhaahdo isugu kaalayo magaalada Muqdisho, Somalilanna ma tegi kartaan. taasi waa u shaqaysay, qaybina umay shaqaynin. laakiin mar labaad Somalilan waxay isku baritaartay ama ay miciinsatay inay heesaheedii qaadato. mashruuca dekedda Berbera ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku diidmo dhammaystiran, ama baarlamaanku uu dhammaantii u wada codeeyey, dowladdii Imaaraadka iyo shirkaddii DP World waxay ku guuleysteen inay dhammaystiraan mashruucaasina uu shaqeeyaa. Somalilan mar labaad dhanka kale waxaa lagaga soo qaaday dowladaha jaarka oo saaxiibtinimadeedii laga jaray, taana howlaheediiba iska sii wadatay oo 30 sannadoodba way la soo kacaa ku fisay cunaqabateymaha iyo diidmada kaga imanayay dhinacyo kala duwan. Somalilan waxay aaminsantahay wax la yidhaahdo isku tashi, oo ah anigu haddaan wax qabsado cudunbaa wax la qabanaysa. dekeddii Berbera oo dhammaatay, waddadii corridorka ee isku xidhaysay Ethiopia iyo Somalilan oo iyaduna dhammaatay, waddadii ay dhisanayeen shacabka Somalilan ee Ceergaabo ilaa Burco oo 300 kiiloomitir oo dhammaatay. taasina mar labaad waxay dhiirigelisay dadka Somalilan inay iyagu wax qabsan karaan. halkan waxaa idinka muuqda safiirkii Soomaaliya u fadhiyay China oo isaguna sheegaya in aan Somalilan la tegi karin, aanay ka mid tahay Soomaaliya. arrimaha noocan markaad dadka Somalilan weydiiso waxay kugu odhanayaan annagu waxaanu naqaanaa hinaasihii Farmaajo. laakiin hinaasaha Farmaajo ma hawl yara, oo howlihiisa isna uu wataa, maadaama uu yahay dowlad saxiixeedu shaqaynayo laakiin ficilkeedu aanu shaqaynaynin oo aan dhaafsiisnayn halka uu degan yahay madaxweyne Farmaajo. madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay, siyaasadda geeska saameyn buu ku yeeshay, inkastoo isaga laftiisa lagu ilaalinayay guriguu degan yahay, oo amniga xukuumaddiisa waxaa mas-uul ka ah Amazon, oo ah cidda talada ammaanka Soomaaliya gacanta ku haysa, la-aanteedna aanu joogi karaynin. laakiin saxiixyadiisu waddamada aqoonsan Soomaaliya, saxiixiisu wuu ka shaqeeyaa, waxyaalo badanna waa loogu qabtaa. madaxweyne Farmaajo intuu talada dalka joogay kuma guuleysan inuu amnigii gudaha xasiliyo, wax horumaroo la taaban karo, cisbitaal iyo iskuulna kulay ku tahay, waxba mu soo kordhin. laakiin wuxuu soo kordhiyey in maamuladii ka soo horjeeday in siyaasadooda uu ciriiriyo, khatarna geliyo,
taasina soomaalinimadii way kala fogeysay. mar labaad haddii madaxweyne farmaajo soo noqdo waxa keliya soo noqonaya sida dadku kuu sheegayaan waxay tahay hinaase iyo nacayb soomaaliyeed oo mar labaad dadka soomaaliyeed ee 30 sannadood siyaasadda ku kala hirdhoobay uu soo noqdo. safiiradiisa dibad wareega iyo dhalinyarada faraha badan leh uu intii uu siyaasadda uu joogay uu ku korsaday siyaasadda dhexdeeda iyaguna waxay noqonayaan dad Soomaaliya ka yaaca oo ku noqda qurbihii ay ka yimaadeen iyo meelihii hore. waxaana muuqata muddadii 5 sannadood ahayd in farmaajona uu aaminay hawlihiisa hargeysina aamintay hawlaheeda, laakiin siyaasadda ummadda Soomaaliyeed kuma jirto hinaase iyo nacayb midna. waxaana loo baahan yahay siyaasiyiin isu soo dhaweysa Soomaalida. halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa hinaasaha farmaajo iyo heesaha hargeysa ka baxaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.